بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسان ادي لهانتين بدا وضيال كسو دوادا وراركي دنكا يثيو بيان ادين كاينيو آل عبادين اوغا براتين قضا بدا انو ادين هاي نمان تكوو اوغو دار كرانا وحا كميدا حيساد وصوب او كرد حقا رحضي دلالك السودان اي ايثيوبيا سودان الله شاقي ان اي هوقا علوس اي تانقيا كو دابو ليس حدود ديدا xogaga TPLF ta oo la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay dagaalyahanno badan lagaga dilay ayaa la sheegay in kumanaan ciidamadooda ay ku daabulayaan haatan furimaha hore ee dagaalka gobolka Amxaarada sidoo kale waxaan idin haynaa boqolaal qof oo lagu dilay Gondar iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada kooxda ka holcay guud ahaan booqoyiga Ethiopia iyo sidoo kale deegaanka Oromada waxaan qadka telefoonka ku jira wariye Maxamed oo si dhow la socday amuurahaasi Maxamed waad imaqlaysaa Soomaa guulada si fiican ayaan ku maqlaa waan ku salaamay maalin wanaagsan soo dhawow waa dhownahay bal hadii aad ku horeyso gudaha deegaanka Amxaarada iyo dagaaladii ka holcayay wararkii ugu dambeeyay maxaa xagee la isla maraya maxaa u dambeeyay in guulada oo bay u dambeeyay dagaaladu furmo cayiman ayay ka socdaan waana kuwa khasaare badan dhaliyay oo jooye kala gadisan leh colaaduna marka dambeysa way sii cuslaanaysaa waana sii adkaanayaan dagaaladuna way sii marka dambeysa khasaarahooda iyo ayaa sii badanaya dagaalada marka maalmihii u dambeeyay ama bishii hadda u dambeysay waxay ka socdaan koonfurta wallo ilaa koonfurta Gondar iyo sidoo kale waqooyiga Gondar iyo gobolka Anfarta oo iyaguna dagaalo xalay kaliyeen oo sidoo kale TPLF ciidamadoodu ay ka dagaalamayaan marka dagaaladani guuleedu bari cayiman ayay ka socdaan inta badan waxaa laga yaabaa dad isleeyihiin dhan walba dagaalka soo yahay balse labada dhinac oo mid walba adeegsanaya awood kala deysan baa awood fara badan oo dowladda federaalka kumanaan ciidamada kala gadisan ay adeegsanayso TPLF oo kumanaan shacaba ka garab dagaalamayaan sidoo kale ciidamo badan oo ciidamadooda ka dagaalama kusoo furta kusoo daabulaysa ayaa mar walba ka dambeysa dagaalka si aad keenaya xaasad way sii cuslaanaysaa hadda koonfurta Gondar ee koonfurta wallo oo kale dagaalada saxaq way ka socdaan deegaanka Wareebo iyo deegaamada ku hareereysan iyo dagaalada ku socdaan ilaa inta Wajaale iyo Deesha u dhaxaysa ayay dagaalada ku socdaan sidoo kale koonfurta dhanka magaalada Kombolcho oo kale dagaalo ayaa ka socda maamulka magaalada Deesha dadka waxay ugu baaqayeen istajiyeen xaaladuna ay istajiyeen ciidamada dowladduna ay dadka difaacayaan marka xaalada marka dambeysa way sii cusaanaysaa dagaaladuna way sii ballaadayaan inkastoo oon beri u dambeeyay wax mar laba dhinac midkoodna sameynin balse goobo cayiman ayuu dagaalku ka socdaa koonfurta Gondar oo kale dagaalku ka socdaa deegaanka Gashaa labada saddexdan dowlad ayuu dagaal ka socdaa koonfurta Gondar sidoo kale waqooyiga Gondar ayuu dagaal ka socdaa xaaladuna mar walba marka dambeysa way sii cuslaanaysaa guuleedu waa taa maalmihii ugu dambeysay sida inoo sheegtayba dagaaladu way sii cuslaanayeen waxaana soo baxaya warar sheegaya in xoogaga TPLF ay kumanaan dagaalyahanada furimaha hore ee dagaalka u daadgureeyeen maxaa keenay bay kula tahay meelahaas ay geeyeen wax xogama laga hayaa in guuleedu waxaa sababaya in dagaalka ciidamo fara badan lagu soo daabulo dagaalku khasaare badan ayuu geysanaya labada dhinac mid walba khasaare fara badan ayaa soo gaaray kumaan kum ayaa qof maalinkii kaliya dhimanaya oo qabmada dhinacyada dagaalamayay TPLF weerar adag ayaa lagu soo qaaday ciidamadooda oo waqooyiga iyo koonfurta ilaa koonfurta wallo ilaa koonfurta Gondar iyo tuulaan adag ayay ciidamada dowladdu ku qaadeen deegaamada hadda dagaalku ka socda iyaga haystay oo bil ka horbay gacanta ku dhigeen balse hadda deegaamada iyagu haysteen ayuu dagaalku ka socdaa marka waad dareemi kartaa dagaal maalmo iyo bilis socday in khasaaraha uu geysanayo ciidamada meesha ka dagaalamaya waxay noqonayaan daqaad intee qaar caajisay oo dagdala moral marka mar walba spirit ay u tahay in ciidamo lagu soo aruuriyo ama ciidamo dheeraad lagu soo daro aagga hore furunta sidoo kale dowladdu sidan way sameysaa shalay ilaa daraad ilaa maanta ciidamo ayaa fara badan ayaa la keenaya gobolkaas oo oromada laga keenay deegaanka oromada laga qaaday sidoo kale qaar xagga sabab laga keenay ilaa uu galbeedka ciidamo laga keenay ayaa lagu soo aruuriyaa deegaanka Naxmarada marka labada dhinac mid walba ciidamo fara badan ayuu geynaya si uu natiijo ugu dambeysay dagaalka uu gaaro oo dagaalkan ugu guuleysto xaaladda dhinacooda ay uga degto oo culaysyada labada dhinac mid walba culays baa soo food saaraya TPLF dagaalka lagaga adkaado qabateyntii saarayd iyo go'doomid ku jirta ay sii gelayaan xaaladduna ka sii adkaanaysaa sidoo kale dowladda haddii furmaha lagaga adkaado iyadana dee way adkaanaysaa oo deegaanka Axmarad haddii laga qabsado dowladda wax awoodi uma hadhayso oo ay ku korkortamaan deegaanka Afarti iyo deegaanka Oromo deegaamaska yar oo hadhaya oo deegaanka ugu adag jaada waa deegaanka Axmarada marka ay xaaladdu way sii xumaanaysaa labada dhinac taas ayaa keenaysa ciidamo fara badan isku daabulo iyo khasaaraha dagaalku aad u fara batay waa taa waynu ogeyn baa in khasaaruhu aad u badnaa haddana warbaahintu waxay soo tabinaysaa in boqolaal shacab waqooyiga Gondar lagu laayay ama lagu xasuuqay iyaga maxaynu xog ka haynaa
in guleedu maalmihii hadda ugu dambeeyey dagaalada ka socda koonfurta gobolka gobolka Gondar iyo ka dhaliyay khasaare fara badan oo kala gedisan. Mida kale waxaynu ognahay in maamulka ahmaara dadka shacabka ayay hubeeyeen, waxay qaarkood taas iyo mindi iyo seefo iyo waxay ku hubeeyeen. Marka dad waa dareemi kartaa shacab u seefo iyo wax lagu hubeeyeen haddii dagaal la geliyo, dad badan baa dhimanaya. Marka maamulka ahmaaradu waxay sheegeen in 200 ilaa tiradu in kasii badata laga yaabo in lagu dilay magaalada degmada Debed ee waqooyiga gobolka Gondar ee deegaanka ahmaarada. Marka deegaankaas uu dagaalada ka socday muddo 12 cishaa oo dagaalada inta badan ay aagaasna ahayn dhul buuraley oo lagu dagaalamo oo xaaladuna ay sii cakiran tahay. Marka maamulka ahmaaradu waxay sheegeen in ciidamada TPLF ay dad shacab laayeen, balse maamulka dhanka TPLF waxay sheegeen in arrintaasi wax kama jiraan tahay oo been tahay, sababtoo ah dadkaasi iyaga maamulka ahmaaradu soo hubiyay ayay dhaheen oo dad shacab mindi u soo dhiibay iyo saafaf. Marka taas ayaana keenaysa dadka shacabka inay ku dhintaan, balse ciidamadana wax dad shacab oo meelo degan ama guryo joog oo dileen maba jiraan bayna batatanba. Balse warbaahinta madaxa banaan iyo hay-adaha localka iyo kuwa qaramada midoobay waxay sheegiyeen in ugu yaraan 100 ilaa 200 in tirada u dhaxayso in lagu dilay degmada Debed, gaar ahaan agagaarkeeda oo dadka shacabka ay ku sugnaayeen. Marka deegaankaasi waa deegaan iska buuraley ah oo aan la ogaan karin dadka maanta ku dhintay ama beri ku dhintay khasaaraha rasmiga la ogaan karin, sababtoo ah dhul buuraley oo maanta buurta in la iska guyifta ayaa waqti ku qaadanaysaba. Marka xaaladu way iska cagaran tahay oo dagaaladana waxay sababayaan barakac iyo qax iyo dad shacab fara badan inay dagaalka ku dhintaan. Taasina waxaa sababaysa labada dhinac mid walba waxay adeegsanayaan shacab in dagaalka soo geliyaan, balse dhinaca dowladda ayaa u badan inay kumanaan shacab ay dagaalka soo geliso, kuwaasina ay sababantay in khasaaro mar walba uu sii bato. Waatay weli uun dagaaladaas in ku jira ee gudaha deegaankaasi oromada iyo sidoo kale caanfarta iyagana dagaalada laga soo sheegayay. Wararkii ugu dambeeyey maxaynu ka haynaa iyagana? Guleedu haddii aan ku horeyno deegaanka oromiya dagaalada ka socda berihii u dambeeyey way sii iyaga laftoodu carcar ayay qaateen jabada ole oo heshiis la gashay ciidamada TPLF oo iyaga laftooda garab iyo rasaas ka helaya oo taakula ciidan ka helaya iyaga laftooda berihii u dambeeyey carcar xoogle ayay lasoo baxeen. Deegaamada marka lagu magacaabo Nigeela Boorana oo maalmo ka hor sheegeen ciidamada ole inay qabsadeen ayay xalaylaa shalay sheegeen dagaalo ka socdeen. Ciidamada ole waxay sheegeen in dagaalada Nagala Boorana inay qabteen, sidoo kale meel magacyada Nagala Boorana ka fogay inoo Maliisa la dhahay ayay sheegeen inay degmada ku qabsadeen. Sidoo kale koonfurta Gondo koonfurta gobolka Wollo ilaa waqooyiga ilaa bariga gobolka Wollo dagaalo ayaa iyagana ka socda. Sidoo kale waqooyiga Shawa ayay dagaalo kasoo sheegay inay ka socdaan oo halka ay guulo ka gaadhin ciidamada dowladda aagaas ku sugnaa. Inkastoo ciidamada deegaanka oromada aagaas ku sugan ay dadka shacabka ay sheegaan inay magaalooyinka iskaga sii baxaan marka ciidamada OL ay soo duldegaan ama ay dul imaadaan ay iskaga sii baxayaan. Sidoo halka bariga ore gobolka ole oo kale baryadhu dadka shacab fara badan lagu laayay dadka shacabka waxay ciidamada ole ciidamada maamulka oromada ku yeeday iyo kuwa dowladda inay onlada markay soo galeen magaalooyinka iskaga sii baxaan, taasna ay sababteen in shacabka la laayo. Marka baryihii u dambeeyey dagaalada ka socda gobolka oromiya iyaga laftooda carcar ayay sii qaateen, deegaamo fara badan ayay dagaalo ka socdaan oo istraatiijiya. Marka meelaha qaarka wadooyinka laamiga iyo sidoo kale dhulka istraatiijiga ee magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka ayay ciidamada OL ay soo galeen iyaga oo berigii hore ay ku dhufo ka dhaqa dagaalkoodu ahaa, balse hadda xarooyin ka samaystay iyo fadhiisimo oo degaya magaalooyinkaas. Marka xaaladda ugu dambeeyey guuleedoo dagaalada mar walba labteelkii soo bigay kusii baxayaan, xaaladuna way sii adkaanaysaa. Dhinacan inta aadan canfarta gelin jabhadani oromadu ma soo bandhigtay muuqaalada deegaanadan ay sheegeen inay qabsadeen, mise afkoon bay ka sheegeen? Way soo sheegeen inta badan muuqaalo ayay soo bandhigeen. Qaarkood waxay soo dhigeen sawiro meelo bakhaari iyo waxyaale ay gubeen ayay soo bandhigeen. Marka inta badan mar walba muuqaalo ama way iska yar adagtay Ethiopia networkeeda mar walba iska yar adag yahay oo waxaa laga yaabaa warkiisa inay dib u soo bandhigin, balse sheegashadooda ayay markaba sheegaan meesha ay qabsadeen ama meesha ay galaan ayay markaba shaaciyaan. Balse waan la wadaagi doonaa insha allah dadka shacabka ah iyo dadkan waxaa inaanu ka tusno waxyaala meelaha qaarkood ay sheegeen inay qabsadeen iyo meelaha qaarkood waana inta badan waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay soo bandhigeen, qaarkoodna ayna weli soo bandhigin. Waata dhanka ayaa canfarti balaad maamulka canfarta berihii u dambeeyey dagaalo ayaa iyaga laftooda ka socday. Maamulka canfarta oo ciidamada dowladda Ethiopia militariga kaashanaya ayaa waxay sheegeen in dhowr degmo dib uga qabsadeen ciidamada TPLF oo magaalooyinka Golin iyo Awro ay sheegeen in dib u qabsadeen iyo Awo magaalo lagu magacaabo, balse shalay ilaa maanta iyo dagaalku dib uga soo cusboonaaday deegaamada ciidamada canfarta oo sheegeen inay qabsadeen. Ciidamada TPLF ayaana dib gacanta ugu dhigay magaalada Golin iyo Awro
oo ciidamada maamulka afartu tarad ay qabsadeen sida ay u sheegeen markii dagaal adag oo aagaas ka dhacay ee ciidamada TPLF sheegeen in labada magaalo ay dib ugu qabsadeen oo iyagu dib ugu maamulayaan sidoo kale deegaanka xagga Irjif iyo deegaanka Mila ay dagaal ay laftu ka socdaan gobolka afarta ee dhanka gobolka afraad lagu magacaabo ilaa saddex gobolka saddexaad ee qoyga afarta ay laftu dagaal ka socdaan marka ee gobolka afar labada dhinac mid walba guul ayuu sheeganayaa balse khasaaraha mar walba ka dhashay dagaalka khasaaraha uu geystay ee lama qiyaasi karo aad isugu u fara badan cidna aysan cadeyn karin tirada rasmiga balse waxaa la cadeyn karaa degmooyinka iyo magaalooyinka la kala qabsaday labada dhinac mid walba uu sheeganayaa inuu kala qabsadeen taas ayaa inta badan warbaahinta mar walba loo soo bandhigaa labada degmooyinka labada maamul ama labada ciidan ama labada qolo isdagaalaysa mid walba uu soo dhigaa warbaahinta ay meesha qabsadeen marka TPLF waxay sheegtay saaka inay dib u qabsadeen labada magaalo ee Awra iyo Golino oo maalmihii dhaweeyto ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay dib uga qabsadeen TPLF marka ay dagaaladu weli way kasii socdaan xaaladdu way sii socotaan mar walba mid kale dagaalada kumanaan kun oo shacaba ayaa ka qaxay hadda qaramada mid waxay sheegteen in dadku mar walba marka dambeysa uu sii badanaya qaxaadka deegaamada colaad ka socota kasii qaxayay sii fara badanayaan noloshooda ay halis sii gelisto marka ay guuleyda dagaaladan lama qiyaasi karo ee wax lagu soo cabiri karo ama lagu soo koobi karana ma aha xaaladduna aad ayay u sii adkaanaysaa ugu dambeyntii Suudaan iyo dalka Itoobiya la sheegay in xiriirkooda uu aada u sii xumaanayay muddooyinkii ugu dambeysay xasaradoodana hadda ay ka dhaxaloosan tahayba oo weliba Suudaan ay hub culus iyo taangiyo kusoo daabulaysa xuduudda xaalku xaggee u marayaa siday wax yihiin guuleyda uu beryihii u dambeeyeyba ilaa bishii November sanadkii hore dowladda Ethiopia iyo Suudaan ayaa isku dhacayeen xiriir fiican kama dhaxayn in calaaqaadkooduna uu xumaa labada maamul xitaa waxaa labada dal waxaa xitaa dhexmaray gacan ka hadal dagaal ayaa dhexmaray ciidamada Suudaan waxay qabsadeen gobolka Alfashaqa oo ka tirsan deegaanka Alfashaqa oo gobolka Qadariifa ka tirsan ayay qabsadeen halkaas oo iyagu ay sheegteen inay asal ahaan u leeyihiin balse ciidamada dowladda Ethiopia ayaa iyaduna leedahay anaga kale oo muran dowladu ka dhexeeya labada dal marka ay beryihii way soo socotay maalmaha dowladda Itoobiya mar walba TV ee Suudaan waxay ku eedaysay in TPLF xalaqaad leedahay ama ciidamo tababaraysa ama fariisimo ay siisay ama maamulkooda ay nabadgelyo inta maalqaad u sameysay ama dowladkooda ku dhumaanayaan Suudaan oo marka iyadu laftooda arrintaas ka xanaaqday ama iyadu laftooda arrintaas dib u dhibsatay ayaa mar walba dowladda federaalka Itoobiya ku eedaysay in iyo laftooda dalkeeda xalqaladeyn ka wado in beri dhaweeyto ma adduun toddobaadkii hore in dowladda Suudaan ayaa waxa sheegtay in diyaarad hub ku qabatay dalkeeda oo ay laga keenay taasoo Itoobiya rabtay inay waddankeeda jabhad kaga aasaasto oo Suudaan ugu carqaladeeyo marka Suudaan oo taas aad ugu carootay ayaa haddana waxaa la seen dad miidada oo aad u fara badan oo walaalkood ku gaaraya ayaa waxaa lagu arkay webiga Tagese oo dhanka Humbeerta ka soo daaca oo Suudaan oo dadkaas weliba tikray ahaayeen iyo Suudaan halkaas ku aragtay dubiga Tagase lasoo raacay halkaas ku aragtay marka shalay ayay safiirkii Itoobiya u fadhiyay Khartoum Suudaan u yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa u yeedhay iyadoo su'aalo ka weydiisay xaaladda waxa ay tahay sababta ay dadkaas iyo miidkaasi waxa ay adigu xaalahan labada calaq dal ka dhaxay xisadan si cusaanan soo arrimaha la xiriireen kastoon la shaacin ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan su'aalo ka weydiisay marka saaka waxaa yar jiray calaamadaha ciidan iyo xaalad yar ka asan bay laga dareemayaa gudduuda gaar ahaan deegaanka Alfashaqa iyo sidoo kale xagga dhinaca Humeera oo iyada laftay soo dhacsan iyo deegaanka Matiba agteeda marka ciidamada Suudaan oo halkaas ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay ciidamo dheer lagu soo daray iyo hub waaweyn oo u badan taangiyo iyo sidoo kale qoryaha waaweyn oo ciidamada Suudaan xaggan lagu soo qaaday oo la sheegay marka weli wax gacan ka hadal lama dhexmarin balse waxaa ay taagan siyaasad colaadeed oo laga cabsi qabay inuu gacan ka hadal dhexmara labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya mid kale guuleyda waxaa jirta isku dhacayeen muran kale u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo iyo weliba masarre ay weeliso ugu ku aadan webiga biixareenka Grandi webiga Nil ee Itoobiya ay leedahay oo kaas Itoobiya wareegii labaad ee dhammay sheegtay inay dhammaystirtay Suudaanna ay ka cadhaysan tahay iyo Masar ay ka cadhaysan yihiin in ay biyihii ama saamiga ay heli jireen inay waayaan haddii biyaxeedka Itoobiya ay ku guuleysato ama ay dhammaystirto marka taas xiisada lafteedana waa mid adag oo sii jirta mid kale waxaa la ognahay Suudaan in ay sheegatay lafteeda deegaanka Benishaangu loo dhowo dalka Itoobiya ka tirsan in iyadu leedahay in asal ahaan u leedahay oo qarniyo ka hor in dalka Itoobiya uu sheegtay ama lagu daray si iyo khalada marka khilaaf u dhexeeya labada dal mar walba marka dambe uu sii badanaya culayskan uu iska sii siyaadaya ee faratagtaaga u dhexeeya labada dal iyo labada maamul mid walba midbu ku xaq u yaadeenaya waxaana laga yaabaa ama laga cabsi qabaaba dadka siyaasadda
afrika falankaya waxay leeyihiin mar walba waxaa dhexmari kara ama la filan karaa inuu gacan ka hadal dhex maro labada dowladood ee waa suudaan iyo ethoobiya. Haddii kale mid walba waxaa laga yaaba labada maamul inuu mid walba hubeeyo ama uu taageero jabhadaha mucaaradka ee labada deegaan ka jira ee yidhaahda labada dal ka jira waa TPLF iyo inkastoo mucaaradka ethoobiya fara badan yahay madoon TPLF keliya ahayn waa ay fara badan yihiin bilishaanku ka jiraan oo gambeelle ka jiraan oo orme ka jiraan integrey ka jiraan marka balse mar walba xaalad waxay usii darantahay dhanka ethoobiya oo rabshado iyo xaalado xun iyo carqalado ay hadheeyeen dalka ethoobiyana uu khalkhal iyo dhaqaale xun ay ku habsatay. waa tahay maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal qodob wareedkeennan. inta aynu ku kulmi doonno wararkeenna dambe waxaan idinkaga sii tegaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.